الرحمن الرحيم وزير رضا عملك عاصمة دا مزولين تكلم حفيز كما تبعنا كبرين كسر هذا مجنى رضا يو شركة أحد اسمها مدحتوية دا يو وزير رضا حق المدوك ما أنتي واحد السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام بعد جد فرحة أي نوت عينا إنه سوكر مرنو مدحتوية دا عصبة قل مدوك ومدحوينها قل مدوك أحمد عبد كاري غور لقح دقي صدح بلو تقدمنا aan booqashay kuwii mid si aan u indheendeeyo wixii ka hirgalay runaantii aad baan ugu farxay hawsha iyo shaqada ee madaxtooyada gabagabey ku dhawdahay bil ka dibna xarigan ka jari doonaa ilaahay duyarada oo September dhexdeeda waxaan halkan ugu mahadcelinayaa shirkadihii shaqadaas qabtay oo habeen iyo maalinba shaqeynayay waad dareemi kartaan madaxtooyadan iyo afar wasaaradood oo afar bilood gudahood lagu dhisay waa shaqo qiimo badan xaqiiqdii haddaan galmudugta cusubnahay sidaasaan u shaqaynaa shaqadeena dhan kasta hadday dhismo aan lahayd iyo hadday dib u heshiisiin aan lahayd iyo hadday mataqaanaa hawl kale aan lahaydba waxaanoo dhan insha allah waqti baan gelinaa degdegna waa ku dhammaynaa marka waa u mahadcelinayaa shirkadaha maamulka caasimadan sidoo kale u mahadcelinayaa iyo mas-uuliyiinta kale waxaan rajaynayaa insha allah bisha dambe inaan xariga ka jari doonno oo aan ka bixi doonno ciriiriga aan hadda ku jirno waa mahadsantihiin